soomaaliyeed balki kula deganaayo wax kula lahaana wixii sinnima shaqaba kugu lahayn bal ninka uu kaasa nin reer uqoon yahay idin keenay ma jirto waxaas anagana nama matalan idinkana nama matalan tusaalan ku tusaya keliya an xaafadayda ka bilaabo ilaa nin waliba xaafadiisu ka bilaabay waxaan bal ninka lagu yidhaahdo maaray ilaa iyo catay lamaantu fadhiyey booyad biyaa mo keena aynabu kasoo jeedaay guryo kiraysan way iska tuntaan waa khamri waa qaad waa qurun waa qashaabir waxaasa ku jireen oo wallaahi idinka idin taalla nimankaas surre la yidhaahdo xaqooda ha la sii nimanka ilaa koonfur ilaa gobollada dhexe degan bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiriintiin waxa meesha inoo jooga waxa inoo yihiin sheega bal koonfurey inaad baaba'ayso oo aad rugmanayso taasaa ku cad kii kula deganaa waddanka kula difaaci lahaa na waa wixii sibaad ka tagtay nimaan shaqaba kugu lahayn oo waxba kugu darsan oo cashuur kugu keenay na waxaad leedahayaan golihii sare iyo baarlamaanka iyo wasiiraad ku leedahay shaqo kuma lihiin anagu nimankaa mowshinka iyo waxa soo oogaya awal horeba idinkaa meesha geystay guryahoodii ma iman karaan hooyadoodoo dhimatay baana u iman karin haddana waa basaasin ogaada taas waa taa waa koonfur marka waxaan idin leeyahay annagu wixii dowladda soomaaliyeed aa u baabi'iseen ikhyaaligaasun bay ahayd soomaalinimana ma doonaysaan tuug baa tiilis wada urursatay daalimiin baa tiilis u timi nin waliba muraad uu leeyahay bu halkaa tuurta ku siteen idinka idin taalla weeye taas waa taa midda kale waxaan arkayay ninkii mujrimka ahin maxaan ku idhaahdaayey ma arad baan ahaan jiray mahaan ku idhaahdaayey mahaan ku idhaa saa maanaan ahaan jiray waxaan u sheegayaa adiga iyo koran aafooyinkii aa ku samayseen reer sheekh isxaaq umbadi ku laba qarxay oo ilaahiyaan oo waqtigeedii taagan oo yadhiilkii oo buuxsamay waxaad ka hadlaysay maxaa la yaadaa gacan libax nimankii galay weli kamaad hadal caruurtii yaryarayd ee siiriga la ordaysay ee ayay kuwa taayirada marinayseen weli kamaydaan hadal berina kaayilow inaad munaafiq tahay allayseen ilaa niman hubsita oo gurigoodii joogtaa doorateen tane kuwii xaqooda doonayay ee siidhiga sitay doorasho mee weli wax qaadlay ma darta wariyaa mujrim midda kale waxaa tidhi anagu saa maanaan ahaan jiro tuulo aanu leenay maanaan cerin jirin ta aad samayseen ee ninkaa idin daba socdee dhatalee la riyaalaynayo aa ku samayseen wallaahi waraabi ari inaanu ku samayn ilaa gabadhiisa googaradiisaa ka sheekaysay war maxaa la hadhay munaafiqow mujrimow meeshu inay aalo tahay oo before iyo after uu la keenaya sama ogin dhegad baanu kaaga soo saaray nabad oo madaxweynehaagi markaa dhegad baa lagaaga soo saaraya adiga koran waxaan arkay korankiiyo daawanaya maxamed abiib ninkii elborami lagu soo dhoweynayay sidu u daawanayay laakiinse maxamed abiib somalilander eeg waana la cabanaya dadkaygana waa la soo tashanayaa buu dee koranka unbay ismaageen laakiinse weli nin somalilander siduu sheegayay ma garanaysaa weli wuu aaminsan yahay propaganda gabooye cid ka hadlaysa maynaan arag markaa saaka waxaynu leenahay mujrim jaamac muuse jaamacna waad wadataa oo waanu daawanaynaa ummadduna way ogtahay jaamac muuse jaamac guddoomiyii qooma luud kuwii luud ka soo ohiyey
ilaa sareerayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay. Akhas waa jaamac muuse jaamac eg xusbigan kulmiya wallaahi waa qoomalood. Anaa rul idiin sheegaya bal ninka soo taageerayaaga waa qoomalood wey, ma garanaysaa? Marka hay-adda jaamac muuse jaamac buu ku wareegaalaysanayay, taasina ilmaadee rayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay horta ninkan lagu dilay xariirad ilii lama aasayo, ninka way noognay sababta lagu dilay, sababta lagu dilay bay noognay. Marka waxaan idin leeyahay saakay soo geliyey niman yow nimankii waxay kuleeyihin waa been inamadii lagu laayay ee u diray ee abxaaradu laysay, waa been buu kuleeyahy korow, waa been buu kuleeyahy, waa la laayay oo si xun baa weliba loo laayay oo dabargooyne, waayo soomaali waa soomaali dee ama ka galgalo ama ha ka galgalan. Bal waxaynu markaa isweydiinaynaa koranka iyo mujrimka meesha ay ku socdaan, annaga waxba nama gelin, cumar geeli gurguurtana waxba nagama gelin, koran dhaqalena waxba nagama gelin, mid kalena waxba nagama gelin. Baddaa ummadda soomaaliyeed dhaxalkii aad hoogeyna umaynu difaacanayna. Waxaanan la hadlayaa degaanka dega lughaya iyo sayla ayaan la hadlaya, in cumar geella waxna siinaya gurguurtaan nala soo hadlay. Waxaas wax waxaynoo qabanayaa wallaahi maaha, nin waliba dal uu leeyahay buu ku wataa gurguurti. Waa ninkan hubka ka soo yimi lasanaya Ethiopia ee marba meel lagu qabanaya doonaya inuu qoorqoor iyo cuno. Ninkani waa drug dealers, waa hubkuu ka baay mushtariyaaba. Halkana wuxuu ka leeyahay Ethiopia bata idin soo wartay isagii baana Soomaaliya kii lagu baabiinayay marba soo yimilaya. War reer walowba tasho, reer walowba tasho, anigu run baan idiin sheegay. Bal dowladdii Soomaaliyeed maxaynu u baabiin? Waa su-aal jawaab leh, wax ka jawaabaya maleydi, waa maydi wax ka jawaabaya maleydin. Waxaynu u baabiinay been iyo propaganda in gruubka imika haysta, imika meelii xabaalihii u fadhanayay niman ganacsatada oo cid walbale oo hawiye qaliya ayuu ka yibinaya, waxa uu balakicinayana waa hawiye, waayo ninkaa joonaya looma baahna ya nin qofkaa joonaya looma baahna. Waayahay koran dhaqle bilays xeradii bilayska iyo eeriyadii uu imika berigi dhowta iibinayo masaakiinta cagafcafyada geliyey inaa usiciidkeeda yatajirint inaa usiciidkeeda waa sheerin korankii inaa usiciid imika inaa usiciid Ethiopia iyo dhulkaasuu qabanayo bisrisyo ayaa. Marka waxaan idin leeyahay horta Soomaaliye waxaynu u soconnaa waa shaqsi shaqsi sita balqoodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin nimanka isaaqayaha jooga xamar eele baarlamaan baanu iyo wasiiraanu hayo golaha saraanu ku jirre ilaahay baan idin ku dhaariya koonfur waxay u hayaan iyo waqooyi waxay u hayaan isoo sheega. Way ku tuntaan khamriga, qudhunka, qashaabiirka, waxaa mooyaane wallaahi wax kale inaan meesha la joogin. Koonfurina way ogtay inama yar rahwiyaa oo mushaar ku qaato boorigaadh ah unbaa meesha jooga 5,000 iyo qadaadiya bay qaataan xaqiiqeeya booyad biyaa booyad hadda waa booyad abaaraha sitay dhacaan nin reerkooda soo diraya ma joog. Ka ugu tagana way waxa weeyaan way cidhiidhiyaan imika haddaan tago waxa meesha joogo ay habar jeclo oo dhami baasha furmaysa. Markaasaa nimen hawiyaayo assassination soo dilay waa cayn kare dadan ilaahay ba isaga tago umadda Soomaaliyeed inuu iska dhex galo ma jirto, waayo gruub baa ootay. Marka waxaan leeyahay koonfurey nimankaa iska soo eriya surre
iyo biyamaal xaqoodii bay meesha ku cunayaan. raallina kama nihin kulamana soconno idinkaana kula socda, kii kula deganaana waad go'doomisay. midaan shaqo kugu lahaynna waad soo dhoweysatayo ku tumaa tiro khamriga ku ceb caynkan caynkan annaga shaqadayada maaha. ya bal maareeya annaga muxuu nooye halkaasuu isagoo dhareerinaya soo taagay shaqo ilaahay kuma lihin. oogiyo caynibu ku sajado waa uuro reerkoodii gaaji haraad bay qoday macaluu taasina waa taa. ta kale ninkii dilaalka ahaa ee buur madow ee lahaa sabtidaan baxaya mey ma haysaa eeg waxbaan idin baraya. waa dilaal khatara oo imaaraadka u shaqeeya isla waa sarkaal sare oo imaaraadka aanu soo ogaanay taana inuu basaas u yahay imaaraadka u shaqeeya. waxaa laalay wixii sacad yooni shabiciid oo kala dhacayay wallahi isaga ka koowaa wuxuu doonayay ummadda ilaahay meesha ku abuuray intuu qaxiyo uu geer carabta ugu hayo billions oo billions waana daranta agteedidde. markaa soomaalay iyo koonfure iyo waqooyi bal qolow qolow walaayba meeshaad u socota isweydiin aanu soo noqdo meeshan aan ahay isa keed ma isaaq reeshi isaxaab xaggaynu u soconna waa layna xareynaya haddaba. waxaanina waa waxay isiraahdeen intaan shacabku idinku kicin oo laydin layn ilay waxbaan tusaalayaal badan baan tusayaa intaan shacabku idinku kicin oo aan laydin layn maxaa samaysaan iyagana isnacsiiya deriska nacsiiya meel walba nacsiiya iyagoo kala qaxaya hayaace waayahay. sideed bilood baa laascanud la garaacayo qof yidhi ka daamaynaana sheekh iyo sharif meel halkana waxaa la soo taagantihin maxaabiis baa nalaga haystaayo waa sidaa iyo sidaa way la qabsanaya sodigooga way ka soo weedo samaroon iyo ciise gurigoodii lay baddaba waa niibinayna iyo berigaba waa taga dee af carabiya waa la yaaba. markaa eeg inaynayna xaraynaya taasa idin cadaynaysa waayo qof yidhaahda war harti iska tig oo wadinkii dire